عليكم دمان اصحاب الجنرال منير مرسكو حران وصاحبكين منير او اذن له سو دو هذا وحن رجينا ان نوض خبتان وعف ما تقاتون الحمد لله انا سيد هكالي عاو حن كشيكيت دونا اما مانتا قف والبا وحي يطهيبا وحن كشيكين دونا او ان اذن سو قد بين دونا وموقال كينو كساب سيني هاي قصة عجيب بدن وآدو نحذين بدن وانيك حتى ايه حسي او كساب سن هوي صومالي يعني هوي صومالي كل عدا قصة ده قصوين بدن اجران waan soo arkay yidhaahdooyin badan waxaan u badan oo soo arkay laakiin maadaama aan Soomaali nahay hooyada Soomaaliyeed qisada ku dhacday ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay raado qisadan waxay ku dhacday hooy Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia insha Allah qisadan bilaabi doonaa waa qiso naxdin badan waxaan rajaynayaa hadii aad janaalka ku cusub tahay inaad subscribe saarto kadibna video like saarto intaas ugu caawi asxaabtaada oo share garee madama qisooyinka badanaa ay yihiin waxyaabo lagu qos qaato yani maana qibrad ama xikmada laga qaataa iyo cibro qisooyinka meel walba aragtay qisa laga sheekeyaa qisa ama xanuun badnaato ama mid farxadeed ahaato ama mid madadaalo ahaato waxaa loo talgalay in qofka xikmad uu ka qaato ama yani uu ka cibro qaato dhacdadaas qofkaas ku dhacday marka insha Allah anagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan ku cibro qaadan doono way ahay sheekadii ama qisadii cajiibka ahayd ayaan sii gudgelinaa aan idin soo dhawaado bismillaah sheekadan waxay ku dhacday qisadan waxay ku dhacday hooy Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia qisooyin badanaa jiraan laakiin qisadan Soomaaliyeed ayaan ugu talagalay inaan idin la wadaago fadlan marka la xusuusinaa subscribe sar like sar videoga asxaabtan u share garee hooyadan Soomaaliyeed waxay niyiisatay inay soo xajiso waxay awood u yeelatay inay xajka aado waxay go'aansatay inay gabadheedii yar horey magaalada dalka Saudiiga ula aado gabadheedii ay soo wadatay waxay imaadeen magaaladii Makka ama dalka Saudiiga dad qoys Soomaali ah ay ku degtay sida caadada Soomaalida way is soo dhaweysaa marti qaadkan ku wanaagsan tahay hooyadii waxay isdhaxday gabadhaada qoyskan Soomaaliyeed ugu tag adigan iska soo xaji laakiin waxay go'aansatay maadaama hooyo in xaris badan tahay inay gabadheedii hore u sii wadato magaalada Makka imaatay ee barakeysnayd xaram markay timid hooyadii Soomaaliyeed waxay gooda gashay acmaashii xajka iyadoo acmaashii xajka bilaaw tahay ayaa waxaa ka lumay hooyadii Soomaaliyeed gabadhii yareed ee ay wadatay Makka waa ogtihiin ama xaramka markii acmaash xajka ay socoto waxaa isugu timaada ugu yaraan 3 milyan qof ayaa xajisa hal mar marka maadaama hooyadan Soomaaliyeed ee gabadheed ay ka luntay waana fududdahay in la lumo Soomaaha intaasoo khalqi ilaahay ah hadii ay meesha isugu imaadaan aad ay u fududdahay qof weyna dhumaayo ilma yar intay joogaan marka hooyadii Soomaaliyeed gabadheeda ayaa ka luntay hooyadii Soomaaliyeed waxa u bilaawday walwal iyo walbahaar way wadan waysay hawlihii xajka way iska istaajisay hooyadii Soomaaliyeed dadkii ugu horeeyay isfahmaan ay isafahmayeen ee Soomaalida ahaa ee xajka joogay xaramka ayay u sheegtay waa la raadiyay kadib booliska ayaa ogaaday booliskii ayay waxay hooyadii booliska waxay siisay gabadhii ka dhun gabadheeda yar sabirkeeda iyo warbixinteeda kadib booliskii wuxuu gudgalay inuu raadiyo booliska maadaama isla markii la heli waayay hooyadii Soomaaliyeed waxay u sheegeen in acmaasheeda iska sii dhamaystirato kadib howlaha xajka markay dhamaystirato kadib in ay ku soo laabato ama ayaga ay warbixin ku soo celin doonaan hooyadii Soomaaliyeed markii acmaashii xajka ay dhamaystiratay ayay ku soo laabatay booliskii waxaa loo geeyay ama waxaa la geeyay meel ay joogaan dadka soo lumay dad soo lumay oo dadkoodana aqoon dadkii ayay ka dhaxraysay gabadheeda laakiin way ka weysay hooyadii Soomaaliyeed nasiib xumo markii damba hooyadii Soomaaliyeed walwalkii ayaa ku sii ziyaaday walbahaar murug laakiin maadaama dhul barakeysan ay joogto mar walba waxay soo xasuusanaysay alleha abuurtay alaha dartiisa ay u tagtay dhulka barakeysan hooyadii Soomaaliyeed murug iyo walbahaar iyo walwal iyo ilin iyo hurda la-aan kadib 3 bilood ayay dalkii Sacuudiga joogtay iyadoo mar walba niyad ku hayso inay gabadheeda heli doonto laakiin wax waraa way ka weysay inta ay 3 bilood gudihiisana mar walba Ilaahay ay tuugaysay in Ilaahay gabadheeda u soo celiyo laakiin 3 bilood kadib hooyadii waxay isaga laabatay dalka Australia muddo kadib markii ay hooyadii Soomaaliyeed ay joogto dalka Australia waxaa la soo xiriiray dawladda Australia ayagoo u sheegeen in gabadhooda
ama gabadheeda ay raadinayaan oo wixii wax akhbaar ahna ay soo siin doonaan. Number ayay u soo qoreen, waxay dhaheen hooyadii Soomaaliyeed in ay numberkaas kala soo xiriirto oo mar walba ay soo weydiiso. Dowladda Australia marka ayada waxay bilowday ayadan dhinaceeda inay ka raadiso gabadhaas ee hooyada Soomaaliyeed dhashay ee kaga soo luntay dhulkii barakeysnaa ee xaramka. Hooyadii Soomaaliyeed 3 sano ayay xajka ku laalaabanaysay, ayadoo mar walba rajo kale ama rajaynaysa in ay heli doonto gabadheeda. 3 sano ayay xajinaysay, yacni sanadka ay gabadheedu ku weysimay 3 kaloo sano ayay xajka ku laalaabanaysay. Mar walba niyaddu waxay ku haysay in Ilaahay gabadheeda siin doono, oo yacni dib ay gabadheedu u heli doonto. Sanadkii 4aad ayadoo ay soon tahay oo ay xaramka joogto, ayay waxay aragtay gabadhii, hooyadii Soomaaliyeed waxay aragtay gabadheeda gabar u eg laakiin rafaad badan ka muuqdo, labada gacmoodna ay ka go'san yihiin ayay aragtay. Gabadhaasna waxay ku dhex jirtay oo hooyada Soomaaliyeed ay arkayso dad badan, yacni ilmo badan oo tuugsanaya ayay ku dhex jirtay. Hooyadii Soomaaliyeed aad ayay u naxday, way qeylisay, gabadhii ayay ku booday, way qeylisay, way ku kor oysay. Kadib waxaa meesha ka soo baxay marka oo meesha ka ag dhowaa nin madow oo Suudaanees ah. Ninkii ayaa hooyadii yiri, ka fog gabadha, waa gabadheedii anaa dhalee. Markaasaan iri, maya gabadheedu weeye, anaa dhalay gabadhan. Waan ku kor ooyay, tiri. Gabadheedana markaan si fiican u fiiriyey, horta muuqaal ahaan gabadhu hooyadii gabadheedu way tahay, laakiin yacni duruufo badanaa ka muuqdo sidii hore ma aha. Hooyadii Soomaaliyeed buuq ayay meesha ka kicisay, maadaama nin uu kula dhegan yahay gabadheeda. Buuq ayay meesha, dadkii ayaa meesha kusoo xoobmay, booliis ayaa meesha yimid. Kadib markii hooyadii Soomaaliyeed waxay dhahday, gabadhaanana dhalay, ninka dheera madowna wuxuu yidhi, maya gabadhaana dhalay. Booliiskii ayaa markaa 3 dooduba waday, hooyadii Soomaaliyeed iyo gabadha iyo ninka sheeganaya gabadha. Booliiskii ayaa soo kaxeeyey gabadhii iyo hooyadii iyo ninkii sheegtay gabadha, waxaa la geeyey xarunta booliiska. Kadib hooyadii waxay tiri, gabadhaanan dhalay, warbixinteedii ayay sheegtay, sabirkeeda ayay sheegtay. Waxay tiri 3 sano ka hor ayay gabadhaani iga luntay xaramka ama meeshan kacbada, marka gabadhaana dhalay. Booliiskii dhowr meel la xiriireen, akhbaartii iyo warbixintii la siiyey ayay qeyb kale u gudbiyeen. Kadib waxaa la ogaaday gabadha inay jirto gabar had ka hor 3 sano ka luntay hooyo Soomaaliyeed. Kadib maxaa dhacay marka? Wax cajiiba ayaa dhacay. Fadlan sheekada waa sii wadi doonaa. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelkan, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan like saar, asxaabtaan la share garey. Waxaa la soo ogaaday inay jirto gabadhaas hadda ka hor 3 sano ka hor luntay hooyo Soomaaliyeed oo waddanka Australia ka timid, gabar ay ka maqneed. Yacni 3 sano ka hor hooyo Soomaaliyeed oo gabar ay ka maqan tahay inay jirto ayay sheegtay. Kadib akhbaartii ay soo baareen, booliiska ay soo heleen, iyo hooyada Soomaaliyeed akhbaarta ay sheegtay ayaa islahaaday. Kadib marka ninkaana waxaa la yiri, adiga adimaa dhashay gabadha, asagana anaa dhalay ayuu leeyahay. Kadib marka maxaa lagu kalbixi doonaa? Hooyada Soomaaliyeed gabadheeda ayay u jeedaa, oo nin iyo xoolis aragtiya ka dhexeysa, weliba waa hooyo Soomaaliyeed oo yacni naxariis ayay leedahay. Dareenkii gabadheeda ayaa soo jiidana, haddana waaba la helay, calaamado badanaa la helay. Ninkan wuxuu sheeganayaa gabadh inuu isaga dhalay, hooyadaana gabadheeda ayay u jeedaaba. Iyo warbixintii hooyada ay sheegtay iyo warbixintii booliiska uu soo helay ee gabadha laga helay waa isku mid. Kadib waxaa la wareystay marka hooyada gabadheeda, ama gabadhii ayaa la wareystay. Gabadhii waxay sheegtay markii ayada iyo hooyadeeda ay isla xajinayeen inay kala lumeen, ayadoo ooyneysa oo murugsan, gabadha yar ayaa ninkan marka meesha ka watay. Kadib wuxuu geystay meel ka baxsan xaramka, gacmahan wuu kusoo gogooyey si ay ugu tuugsato. Subxaanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicun, allahu akbar. Marka hooyadii marka way sii qarcantay, ayada dhan meelay joogtay garan weysay, yacni walwal dhididaa ka yimid, way yaabtay. Kadib gabadhii waa la qaaday, meela la geeyey, DNA laga qaaday, D
دي ان اي دي waxaa soo baxday in hooyada markay gabadha ay dhashay aan kadibna ninkii suudaaniga ahaa ee sheeganay gabadha inuu asaga dhalay balse uusan dhalin ee haddana gabadhii yarayd gacmaha ka googooyay mustaqbalka kaga ciyaaray ee dulliga ahaa jaahilka ahaa gabadhi ninkii waa la qabtay dawladdu waxay sheegtay Sacuudiga in ninka maadaama uu dembi ku dhex geystay dhulkii barakeysnaa ee xaramka Maka in isagana mudankiisa iyo abaalkiisa la marin doono oo la dili doono xoogaa markaa meesha joognayd haday hooyadii Soomaaliyeed ninkii baabuuraa la keenay oo madow oo shabaq madow baabuurkii lagu qaaday ninkaa markii baabuurkii madow la keenay la saaray waxaa la mariyay abaalkii uu mudnaa oo waa la toogtay hooyadii Soomaaliyeed sidaas ay gabadheedii oo gacmaha ka go'san ay ku heshay ayadoo qadarta Ilaahay ku faraxsan kuna qanacsan waxaa uu wacay markii hooyadii Soomaaliyeed booliska waxaa loo geeyay waxaa la yiri kaalay ninkan la hadal nin cadaana loo geeyay oo markaa safaaradda yacni taleefanna loo dhiibay waxaa ka qabtay ama ay la hadashay nin cadaane oo safaaradda Australia ee Jidda ama Sacuudiga joogay gabadhii markaa hooyadii Soomaaliyeed sidii ayay gabadheedii ula wadaagtay kadib ciidanka wadeen gabadhii waa la baaray caafimaadkeeda la ogaaday caafimaadkeeda inuu fiican yahay markii la ogaaday kadibna waxaa loo gudbiyay Riyaad caasimadda dalka Sacuudiga loo kaxeeyey markii ay Riyaad tagtay kadib diyaarada magaalada caasimadda laga saaray gabadheedii markii la baaray caafimaadkeeda iyo wax dhan caasimadda Riyaada laga saaray diyaarad kadib waxaa la geeyey dalka Australia dalkii ay ku nooleed aydii gabadheedii ay ku noolaayeen markii horeba sidii ay gabadhii iyo hooyadeed dalkaas ku gaareen Australia markaa airport-ka lagu soo dhaweeyey hay-adaha xuquuqda insaanka soo dhaweeyeen gabadhii waa la wareystay dawladdu waxay tiri gabadha waa insha Allah gabadhaadu waa la daryeeli doonaa gacmo oo artificial loo sameyn doonaa waxbarashada waa laga kafaal qaadi doonaa wax badana loo ballan qaaday hooyadii muhiim almuhim hooyadii iyo gabadheedii sidaas ayay ku wadaageen yacni ku midoobeen marka qisada maxaan ka baranaynaa qisada waxaan ka baranaynaa in qadarta Ilaahay mar walbo ama kheyr ama shar ahaato in la rumaysto oo qalbiga mar walba loo sheego kheyr in loo sheego uu mar walba wax wanaagsan Ilaahay laga rajeeyo hooyadaas 3 sano ayay xajka ku laalaabanaysay ayadoo marnaba ka quusanay naxariista Ilaahay kadibna alxamdulilah dhacdadaas ayaa dhacday oo gabadheedii ayay heshay walow gabadheedii gacmaha ay ka goosanay gacmaha ka go'sanayeen haddana alxamdulilah mar walba qadarta Ilaahay waa tii la rumeeyo oo la yaqiinsado marka insha allah sheekada ama qisada ayaan halkaas kusoo gogobeyneynaa waa saaxiibkiin Munir oo idin leh aad u mahadsantihiin waxaan rajeynayaa inaad qisadaas aad u dhegeysateen oo aad ka hesheen waxaan rajeynayaa mar kale inaad subscribe isaatan kanalka ama like ama muuqaalkan aada share gareysaan haddiiba aad xilligan soo gaartay ama video muuqaalka dhammaadkiis aad sii marayso aad soo gaartay waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe isaarto channelka ama like muuqaalka aad saarto aada u mahadsantahay wassalaamu calaykum waraxmatullah